صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كبعدي وحان مركا ووها الرئيات وما هدعين هياه ما ملكا الدقمدة ما قال ماذا حدا قربها الرئي وفرق عن نو دياريي لما با انتا كسو قيبك شيء وضياشا لقانك علماء الدينك للي يرده iya dhamaanba gabdhaha ee ururada bulshada ururka haweenka aad baan ugu mahadcelinayaa sida ay uga soo qayb galeen iyo sida hadalkoodii iyo wixii ay qabeenba ay u soo joodiyeen intaa kadib marka ugu horeysa waxaan leeyahay dalka waxaad ogsoon tihiin in isbeddel uu ka jiray oo labadii madaxweyne iyo baarlamaankii labada aqalba inuu isbeddel inuu ka jiray taas ayada ahna waa wax caadi ah oo soo jiri jiray oo dalka yacni maaragtaa xukun isku wareejin soo jiri jirtay weey waana waxyaalaha dimuqraadiyadda iyo horumarka ka mid ah weeye in dal nabad ah xukuumadiisu ay waqtigeedu markay dhammaataba inay isbedesho waxaanan aad iyo aad uga mahadcelinayaa labadii madaxweyne madaxweynihii tagay iyo madaxweynaha hadda xilka ku wareegayba sida u qalanta magaca ummadda soomaaliyeed iyo sharafka iyo qiimaha ummadda soomaaliyeed uu qaranka la leeyahay adduunka iyo dariska iyo gudaheennaba sida ay xilka ula kala wareegeen oo quruxda badnayd aad baan uga mahadcelinayaa intaa haddaan ka gudbo madaxweyne xasan sheikh iyo golayaasha baarlamaanka intaba iyo xukuumadda la dhisi doono intaba waxaan u sheegahayaa madaxweynaha oo hadda u horeeya iyo inta baarlamaanka oo dhisan labada aqalba iyo xukuumadda imaan doontaba madaxweyne xasan sheikh ma aha nin cusub oo hadda ku cusub xukunka ku cusub ma aha nin soomaaliya ka maqnaa oo maanta loo sheegahayana ma aha nin maanta soomaaliya wixii ka jiro oo dhibaatooyin ahna xuquuqaal u ah weeye wixii wanaag uu ka jirana nin xuquuqaal u ah weeye intaa marka isaa tahay marka ugu horeysa waxaan leenahay madaxweynaha federaalka soomaaliya madaxweyne xasan sheikh waxaan leenahay xilka laguu dhiibay waa kugu soo dhoweynaynaa marka horeeto waana kugu hambalyaynaynaa hambalyo kadib dadku hambalya yidhaahdaan waa kalgaceelka iyo wanaagga iyo ehelinimada iyo qarannimada iyo culayskeeda weeye laakiin waxa ka horeeya oo culayska uu yahay waxa weeye ninkaasi wuxuu qaaday xilkii ummadda iyo mas-uuliyaddii ummaddaas dal iyo dadba ayuu qaaday mas-uuliyaddaas ayada ah marka asaga waxaa u roon oo uu jecel yahay in la yidhaahdo xilka allaha kuu fududeeyo waa waxa qof walbaba uu jeclaan lahaa hadda waxaan leenahay anoo afkiina ku hadlayo xilka allaha u fududeeyo intaas haddaan ka gudbo madaxweynaha soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa maanta waxaa hor yaalla hawl adag ama qarannimada guud ha ahaato ama degaanada ummadda soomaaliyeed iyo midnimada ummadda soomaaliyeed iyo wadajirkeedaba ha ahaato iyo horumarkeeda ka sokow state-kan la yidhaahdo jubbaland oo state weyn ah oo magaalo madaxdiisi labaad ay tahay gobolka gedo garbahari aad buu xogogaal u yahay jubbaland waxa ka dhex jira jubbaland isagoo jooga yaa la dhisay dhismihii la dhisahayeyna oo dadkaasi saddexdaas gobol ay isku darsadeen waa u joogay madaxweyne xasan sheikh kamana aysan soo qaybgelin ka madaxweyne ahaan iyo wax dowladdiisa ka socda midnana kama aynan qaybgelin halkaas horta waxaad ka arkaysaa marka ugu horeeya inay wax halaabeen halkaas ayaad ka garanaysaa meeshaasina wixii dhisay waxay ahaayeen shisheeye
كفو حالك الصومالية كفو يوها وحي لسي أيوها ومدير هرشو بلان ومدحوينها أدوء هاي المركة أيضا صدح قبل باي اسكو درسدين صدح دي قبل والله اسكو درسدين وحا مركة أيضا إمانا هاي ما من لون هاي إنها دولة كوسم أقول يهي الله سمايست صدح دا قبل والله اسكو درسدين يعني wax maamul ah oo 10 sano laga sameeyay ma jirto Jubaland adduunkan waa ogsoon yahay Soomaaliyo dhana waa ogsoon tahay nin kasta oo siyaasi ah darajo kasta oo Soomaaliyeed ha gaaray ayaduna waxa weeyaan xuquuqaan buu yahay dalka Soomaaliyeed waxa ka jira dowlad goboleedyadaas ayada santuuq baa loo dhigay in kasta ba hal ekaatay waa la doortay madaxweynaheedii iyo ku xigeenkeediba waa la doortay 10 ka sano oo dawladda Soomaaliyeed ayna ka qayb gelin inta kale tana markii la dhisayay dawladda Soomaaliyeed ay goobjoog u ahayd hawsha ayada ahna mas'uuliyadeeda waxa ugu weyn ay lahayd meeshaasi waxa ka dhacay oo umadu ay leedahay inay ogaato cadaaladeeda dawladda Soomaaliyeedna kama qayb gelin sidaan hore ugu sheegay waxayna ahayd wax saldhigeed oo u yahay shisheeye inta halkaas aan uga baxayaa 10 ka sano dadkii umada Soomaaliyeed oo halka deganaa waxa ka dhacay xasuuq baa ka dhacay xasuuq aad iyo aad u culus ayaa ka dhacay xasuuqaas asaga ahna in la kala daran yahay mooyaane meel ayna gaarin oo dagaanka dadka Soomaaliyeed oo rooji balaan ah oo magaalada Kismaayo gobolkaas magaalada madaxdiisa dadka degan meel usan xasuuq iyo dhibaato ayna ka gaarin ma ina jirin waa salaasi kala darna dadka Soomaaliyeed waxa gaaray waxa weeye naftoodii iyo maalkoodii oo laba ah maalki ganacsiga iyo maalki nagi oo guryahoodii iyo dhigoodii intaba waxa weeyaan inuu xasuuq uu ka dhacay maalkoodina dhac uu ka dhacay arinta ayada ah madaxweynihii umada Soomaaliyeed yaa tahay maalinka horena xuquuqaal baad u ahay arintaas ayada aadoon waxba ka qabannin xaaladuna meel xun ay marayso yaad ka tagta intaad joogtayna umada Soomaaliyeed oo halkaas joogta waa la dhameeyay intaad maqnaydna ayaduna wax ka sii daran bay ahayd waxaan leenahay madaxweynow adiga iyo dowladdaadaba waxaan leenahay Jubaland loo dhan yahay oo umadda reer Jubaland ay dhisatay ma aysan jirin adiga iyo inta kaleeto oo Soomaalida ahna xuquuqaal bay u tahay mar hadday saa tahay waxyaalaha cajaa'ibka ah oo dawladda Soomaaliyeed ceeb ku ah dadkeedii oo dawladduna ay xaq leedahay dadkuna uu xaq leeyahay dadka xaqa uu leeyahay dawladdu xaq ay leedahay waxa weeye in dawladda la ayido oo la garab istaago oo lala shaqeeyo oo qarankii Soomaaliyeed iyo midnimadiisi qof kaligii wax ma qaban kare la garab istaago oo umadda horumarkeedii laga shaqeeyo waxaan u malaynayaa gobolkan anagu hadda joogno oo gedo iyo reer Jubaland intaba waxa weeye waa dad wadaniyiin ah oo Soomaali ah oo qaranimada iyo midnimada umada Soomaaliyeed jecel weeye inta halka markay taagan tahay xuquuqdii dawladda ay lahayd oo dadkaasi inay xuquuqdooda ilaaliso oo dhiigooda iyo dhaqaalahooda iyo xoolahooda ay ilaaliso ay ahayd arintaas ayada ah umadaasi ma aynan helin khaasatan dadkan dega gobolka gedo oo Soomaaliyeed ayadana waxaan idiin sheegayaa waxay ahayd waxa u sii daran ama Jubaland gudaheeda yacni ma aragtay dadka Soomaaliyeed oo degan oo sada uu ka mid yahay haddana reer sade waxay ahaayeen dheeraad bay ku sii ahaayeen dhibkii dhacay ayadoo Soomaaliyo dhan u wada gaaray dheeraad bay ku ahaayeen waxaan maanta soo joodinaynaa wixii maanta ka halaabo waa waxaad xuquuqaan u tahay dadku saasay qabaan wixii maanta ka halaabo ilaahay talada ha ku haleeshiyo waxa ugu horeeyo oo dadkaanu ay ka sugahayaan
waxaa weeye jubbaland loo dhan yahay oo kurkeedii iyo hoggaankeediiba ay ummadaani ay dooratay inaad yacni maaragtaye dadkan inaad dhismahooda kala qayb gasho gacan iyo garabna aad ku siiso intaa iyada ahay waa halkaas sababtoo ah 10 sano inta kaleeto dowlad goboleedyada waa isbedelhayeen nin aan la dooranin 10 sano oo wax doortay iyo wax santuuq ah iyo wax kalsooni ummadood ah oo uu haysto ama dowladu ay wax ka og tahay ama shacabkii reer Jubbaland uu og yahay in dadkii ummadda Soomaaliyeed dhiiggiisii iyo dhaqaalihiisiiba inuu lumo arintaas ayada ah dowladda Soomaaliyeed bay ceeb ku tahay mid hore oo adigu joogtay iyo mid dambe oo Maxamed Farmaajo madaxweynihii hadda u dambeeyay oo xilka ad kala wareegtay uu joogayba intaba waxa weeyaan ceeb bay ku tahay intaas waxaan uga baxay halkaas madaxweynihii u dambeeyay oo Soomaaliyeed 2 sano oo doorashooyinka iyo wax ay inkaas aan ugu talagalay uu yiri uu ku daray ummadda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland shir weyn bay qabatay shirka weynna waxay uga hortimid madaxweynaha warqadii uu qoray oo 2 sano uu ku siiyay ma asan dooranin madaxweynaha tahay ma asan dhihin laakiin wuxuu yiri doorashada iyo qaabkeedii markaas ayada ah uu ku sheegay inuu san anagana wakiil naga ahay nin aan la dooranin naca weeyta aan warqad madaxweynaha u siin karin intaas Jubbaland ay isku raacdo intaa waa waxyaalihii ka horeeyay waxaan leenahay Jubbaland loo dhan yahayna madaxweynow inaad dhismaheedii aad dadkan reer Jubbaland gacan aad ku siiso dhinaca kale oo labaadna ummadii Soomaaliyeed oo luntay maalkeedii iyo xoolaheedii oo qoran inay dowladda Soomaaliyeed ay ka qayb gasho meel u yeelideedii iyo xuquuqdoodii maal iyo nafba arintaas ayadana waa arin aan ugu fadhino dowladda Soomaaliyeed oo adigu madax aad ka tahay intaasna waxaan uga baxay halkaas maanta halkaan aan fadhino oo ay ugu talagaleen dadkan iyo dhamaanba gobolka Gedo oo aad aragtay in laga soo dhaweeyay inta degmo oo uu ka kooban yahay ba laga soo dhaweeyay oo dowladnimo jaceel iyo ehelnimo iyo Soomaalinimo iyo wadaninimo ba looga ka soo dhaweeyay waxaa hadda fadhigaani maanta in adna lagu soo dhaweeyo Jubbaland dibka ka jirana adiga lagu sheego waxaa fadhigaan ay kala kulmeen saad iyo xumaan iyo walwal ay kala kulmeen xalayto ayagoo shirkan uu u balansan yahay ay la kulmeen oo ay la soo tooseen taa ayada maxay tahay waxa anaga maanta ayto annu ku roonayn waxay ahayd maamulka Kismaayo oo maamul aanan dhisanin ahaabu ahaa waxa dadka xasuuqay maal iyo nafna dib u geystay dadka shacabka ah oo Soomaaliyeed waa fiyooba oo waxa weeyaan dhaqankooda iyo shacabkooda intaba waxa ka dhixiyay walaalnimo yaa ka dhixiyay maantana halis waxa loogu jiraa in maanta ay dadkii shacabka ahaa dibkii ka dhacay maamulkaas uu geystay ayada oo sidaas oo kale ta shacab Soomaaliyeed oo fara badan duurkaasi ayada baadiyaha dib loogu yeelay haddana mar labaad inay arinta ayada ay cusboonaato oo dad Soomaaliyeed oo degan dagaankoodii iyo dalkoodii degan oo reer sada ah xalay iyo ilaa shariiba qeyladoodu ay socotay arinta ayada aanu waxaad arkaysaa maalin kasta oo la joogo dibka magaalada Kismaayo iyo dagaankeeda ka jiro maamul la'aanta iyo dadkaasi maanta ayto ummadiba horay u gooday in dadkii shacabka maanta ayta dhibaatadii ay gaartay oo xabad iyo buntuq iyo qori intaba lagu laayay dhibaatadaasna waxay keenin doontaa wax adiga xukunkaada dhibaato u keena oo shacabki adiga masuulka aad ka ahayd maanta ayta dhibaato ay gaartay waxaan maqlaynaa dad Soomaali ah oo oranaya oo siyaasiin ah oo hadduu ay ku soo ogol yahay leh gada ciidanka laga soo celiyo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed waa taliyaha ciidanka guud weeye waxaana uu u xil saaran yahay xuduudii dalka Soomaaliyeed oo ciidanka Soomaaliyeed uu horeyna u fadhin jiray haddana uu fadhiyo inuu xoojiyo oo ilaaliyo dadka maalkooda iyo nafkooda inta ayada ahna madaxweyne Xasan Sheekh nin garanaya weeye waa dad dan leh oo ujeeddo siyaasadeed leh weeye madaxweynu hadalkii waxaan uga baxaya maanta dadka ummada Soomaaliyeed ah oo gobolkan ugu weyn Jubbaland u yahay gobolkii dhaxana dhaxdaba uu ka baxsan yahay oo jubada dhaxe magaaladii Kismaayana dibkaasi uu ka jira shacabkeedii wax maamul oo maanta kala cishada ama sharci ahaan
ama nidaam ahaan ku fadhiyana aysan jirin inaad arintaas ayada aad sida ugu degdegsan waxa bilowdo oo ugu horeeyo inaad hawshaas ayada ah inaad wax ka qabato. Intaasna waxaan uga baxayaa halkaas dadkii reer Kismaayo oo Soomaaliyeed iyo kuwii reer Sabe oo xalay ilaa shalay intabay u soo hoyanaysay dadkooda dhiiggooda xoolaleyda ah oo baadiyaha degan ayagana waa u tacsiyeynhayaa anoo afkiina ku hadlayo iyo dhammaanba ummaddii Soomaaliyeed oo meeshaas ay wax ku gaareen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.